afkaaga weyn xir maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliiska Stop shouting. Stop shouting. Joji qaylada. Stop wa joji. Shouting qaylada. Are you mad? Are you mad? Muwaalan tahay. What happened? What happened? Maxaa dhacay? Close your big mouth. Close your big mouth. Xir afkaaga weyn. Close wa xir. Your big mouth. Afkaaga weyn. Mouth wa af. Keep quiet. Keep quiet. Amos. Don't move. Don't move. Hadaqaqin.